guddiga ilaalinta iyo hantida qaranka Soomaaliland ayaa wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliland wax ka weydiiyay heshiiskii maalgashiga ee dekedda Barbara sida warkaasi noogu soo diray wariyahayaga Maxamed Faarax Oomaade guddiga ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada Soomaaliland iyo sidoo kale mudanayaasha laga soo doorto gobolka Saaxil ayaa waxa ay ka warbixiyeen kulan ay la yeesheen wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliland Dr. Saad Cali Shireb kulankani ayaa ku saabsanaa sidii la isugu xog wareysan lahaa isla markaana wasiirka su'aalo looga weydiin lahaa heshiiskii xukuumadda Soomaaliland ay ku wareejisay dekedda magaalada Berbera shirkad laga leeyahay dalka isutaga Imaaraadka Carabta waxaana halkaasii mudanayaashii ka hadlay ay sheegeen inay wasiirka waxyaabihii ay ka wareysteen iyo su'aalihii ay weydiiyeen ba jawaabaha uu ka bixiyay ay si mug leh ugu qanceen waxaanu halkan idin ku yeernay waxaanu u yeernay wasiirkii arrimaha dibadda anagoo markii hore ah guddiga dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka waxaanu ka wareysanaynay arrimaha howlaha iyaga xuseeya aad iyo aad buu noogu waramay aad iyo aadna waanu ugu qanacnay wixii warbixintuna siiyeen uga baahnayn waxa weeye heshiiska maanta berbera ee ballaarinta dekedda berbera waxa weeye runtii mid dhaqaale fara badan la gelinayo oo ilaa wejiga hore la gelinayo 450 milyan waa projectkii ugu ballaadhnaa runtii ee la qabto inta ay Soomaaliland jirtay maalgelin intaa leeg meel laga sameeyey ma jirto marka Hong Kong bay noqonaysaa reer berbero iyo reer Soomaalino fursadda dhangagaaluhu idin sheegaya beenbeenta ha rumaysanina haddii taakadu berber ay noqon weydo sida Manhattan New York ilxaq deqni sidoo kale wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliland Saad Cali Shireb oo isagu gacantiisa ku saxay heshiiskaasi ayaa markii uu kulankaasi soo dhamaaday waxa uu warbaahinta kula hadlay afaafka hore ee baarlamaanka Soomaaliland waxaanu ka xogoramay dhinaciisa waxyaabihii ay ka wada hadleen mudanayaasha golaha wakiilada ee Soomaaliland maalintii alxamdulillaahi rabbil caalamiin wasaaradu salaam wa rasuulullaah maanta halkan waxaan ku yimi codsi iga soo gaaray xubnaha baarlamaanka oo ku saabsanaa inaan uga warramo heshiiskii maanta dhaweyto aan ku soo galay Dubai su'aalo badan bay weydiiyeen anuna waanu faahfaahiyey waana ku qanceen oo saas ku saabsanaa shirkayga Faarax Oomaade Somali Channel Hargeysa.